سلام الله عليكم أخيارتي يا صاحب بدا هودا نقلا سعدو دبا ياغدا سند اللي بدا كن إيا اللبا إيا اللبا تنكا مقالادا اللاس عانود إيا حارونتا قبل كسول وهاكا قرحي دقال خراق ودحي يددك ديغانكا إيو عيدا مدا مامول كسومالي لان دقال كاني وقلافتين نولاشا كمان نانقوف أيا وها أي عيدا مدا مامول كسومالي لان واديك سدين وح الله لأ إيا وحي أود إيا إطال أي لاحايين تاسي او كنتي قيبة بدن او كمي دا مغالا دا لاس عانود قبية همبا ان اي بربرتو سيدو كلانا بغلار شعبه ايا كودين تي مدافيع عيدا مدا مامول كسومالي لان اي سيدا ابا يلا انتا او قد دقين ايا مغالا دا لاس عانود يدو او دينا عكلانا دينا عيدا هردم ايا او خساري باحد لي سو كرقاري دقال كاو سو قبا قبا بيد بيا غدا لبدا كن ايا صدح ايا لباتن كي شان يلباتن كان بشي أغوص أيا دينا عيادا كود دقال لمييي وحا أي كوكالا قبصدين ماحا بيس إبالسيه دينا عاسومالي لان أيا قعانتا لغاقاد ديجي بقلال ماحا بيسا و أي كوچران جنرال دي هو قامين أي قوداهان با عيدا مدا مامول كاسومالي لان هادابا مركي وقوه ريس مامول كاسومالي لان أيا وحا أو كهضلي ماحا بيستا لبدا دينا عي كراهيان وسير كم عن رياضة رماها قدها محمد كاهن أحمد ورئيسي سينا يلانتا أفكا سوماليغا ايدا عدد بي بي سي دا سلا انفل ايو ايا سيكوبا اوغاهد لي محابيستا لبدا دينا محمد كاهن أحمد وحامركي اوغوه الرئيسي وعدي چريتانكا ودا هذا اللو وشيغي لبدا دينا عينا ادحيان وحانا وشيغي انا كودا هذا لين arimaha si arintuna ay tahay bilow waa sida uu hadalka u dhigay waxana uu cadeeyay in markii labada dhinac ay is afgartaan heshiiyaan wax walba ay dhameystaan kadib ay noqon doonto is dhaafsiga maxabiista waa sida uu hadalka u dhigay taasi oo muujinaysa in labada dhinac uu u dhaxeeyo amaba uu jiro wada hadallo aan rasmi ahayn oo lagu kala dabqaaday inta ayna gelin bal hadda cida u kala dabqaaday iyo waliba rajada isdhaafsi maxabiiseed oo dhexmara labada dhinac aynu wada dhageysano maxamed kaahin axmed wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliland dagaaladii sanadkii hore ka dhacay laas caanood maxabiis baa lagu kala qabsaday oo Hargeysa iyo laas caanood kala xiray maxabiista goormaad isleedihiin labadeen dhinac way iswaydaarsanayse maxabiista soo jirtaa لقد اردت ان اكون كان من اجل ان اكون مسؤوليه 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 من وده هذا الكل بدل العي سوي مال الخيان يا قبيح فر بدل كشرته حنا وكبل أبيهن هديس الداعي لما يسترمان حيل قاعد لما يسترن تو وده هذا الكل يسوي ما تو أي مركز الله ثمان كريا ولا بدل العي كل شيء نيان حيل قاعد أي وقت قاعد أي سمي مني واحد شري إن تركجو إن عيدا ما وصل ولا حاجة خيارته يا صاحب هذا هو ده يعني جلس عضو في ليا إن أد سيفي عنه ودي جاي ستين عدك وسير محمد كاهن أحمد سيداو قيري وسير كارمها قدها إمامو الكاسو مالي لان لبدا دينا وحا تشيرت الرجو إن لايستاف صدو محابيستا سيداو كالي هذا الكو وسير كا وحا كمو قطا قوس يقبي أهم با إن سو مالي لان أي كا قوسة قبل كسول وحا كالي إن لايسو قطاقانا أي تهي ودا هذا النبادين إيو إستاف سيغا محابيستا وسيرة هذا الك وسيرة لجنة دانسنا يو ويا وسيرة وحويري إن وحاسة هذا دنا قاضي دي ديار بان قلنا هاي دنا عنا جا إن لبضة دنا عي كودا هلان أريمها محابيست سيدين تودا يسلاف سيودا وحد قبل هم با وماشى كساري وحلي هذا الصول إن وشيجو ويلي هذا الصول وسيرة يو وكان يو ودت رئيسه مالي لنا يو وحاسة دنا أكتسا ومارك تايت وكفو جي waxa uu muujiyay jiritaanka rajal laga qabo wada hadallo labada dhinac dhexmara haatana bilowday oo maxabiista la isku dhaafsanayo taasi goormay iman karta waa marka wada hadallo foolka foola ay imaadaan sida uu wasiirku hadalkiisa u dhigay yacni waa bilow wanaagsan buu yiri bilowgaas hadda bilaabanaya ama bilowdayba
ayaa waxaa ka dhalanaya inay labada maamul wada hadlaan oo toos ay u wada hadlaan oo wixii dhexdooda yaala ay kala gurtaan. Okay, tani goormay imaan kartaa? Waynu ognahay labada dhinac ciidamada ay soo fadhiya wax waliba waa dhinaca kale, haba yaraatee ma ay jiraan wax hadda inagu aynu ognahay oo waanwaan ah oo laga kala dhex wada labada dhinac. Laakiin xogo aan horay u sheegnay baa jiray oo la xidhiidha maxabiista Somaliland iyo kuwa ka xidhan SSC Khartoum, yacni in urur goboleedka IGAD uu ka shaqaynayo. Haddaba wasiir maxamed kaahin hadalkiisa markii intaa lagu dhaafo, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay urur goboleedka IGAD wadaan oo lagala hadlay dad badan. Dhowaan madaxweynaha dowladda SSC Khartoum waxa uu tegay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaasi oo ah xarunta urur goboleedka IGAD ee Bariga Afrika. Waxa uu kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur goboleedka IGAD, waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti. Arrimaha ay ka wada hadleen inta laga og yahay waa in urur goboleedka IGAD ay ka dalbadeen dowladda SSC hoggaankeeda inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo SSC Khartoum, iyada oo aan la isku saqajaamaynin, laysa sheeganaynin maamul walba uu dhinaciisa joogo. Maxabiista sidii laysu dhaafsan lahaa si taa loo gaaro waa in wada hadal la helo. Kow, hadallada xanafta leh ee labada dhinac, yacni in la dhimo, waayo weli si rasmiya qorshihii looma hirgelin. Arrintaasi maamulka SSC Khartoum waxa uu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay dariskooda nabad kula noolaadaan, lana durqumayo oo iyaga ay yihiin kuwa yacni duulaanka lagu ahaa, haddana weli yacni la isku dayayo in mar kale la hibiyo. Wuxuu markaa si cad u sheegay inay diyaar u yihiin nabad iyo in laga wada shaqeeya nabadda, wixii dhib ah ee jirana miiska wada xaajoodka dushiisa lagu xaliyo. Laakiin taasi kama dhigna in si fudud maxaabiis yacni laysu dhaafsanayo, waa in si dhaba loo wada hadlo, waa in la kala yacni si cad loo kala baxo oo Somaliland dib dambe aan looga maqal wax la yidhaahdo SSC Khartoum oo yacni iyada qayb ka ah. Waynu aragnay qaar baa weli ku qarwa oo yacni sheeg sheega, taasina yacni ayaga naftirkoodu waa ka warqabaan, waana ogyihiin xaaladda, laakiin waa iska yacni sheegasho. Waxaasoo dhan marka inay meesha ka baxaan, dadku waa dad walaala ah, yacni arrimaha maamulka iyo siyaasaddana la kala joogo, isdhexgalka iyo bulshadu sidii ay awal hore u ahaydna dib loo soo celiyo. Marka la wada hadlo, haddii la israacayo, haddii la kala tegayo, haddii laysla boodboodayo, xilligaasay soo baxaysaa. Laakiin maadaama weli ay haysani taagan tahay in si fiican wax laysku ogyahay laysugu yimaado. Okay, marnaba rajo darro marka ma aanu muujinin madaxweynaha SSC Khartoum. Wax walbana wuxuu ka hormariyey nabad iyo wada hadal iyo in labada dhinac, laba maamul oo siman oo Soomaaliyeed iyagoo ah, inay wada hadlaan. Tii ayaa Somaliland loo gudbiyey marka. Somaliland jawaabta ay ka bixisay yacni qoraal ahaan ama maaragtaayto wada hadal ahaan wixii yacni ay ka tidhi waa wax iyada u gaar waan soo ifbixin. Laakiin hadalka wasiir maxamed kaahin ayaa inoo sheegaya oo inoo caddaynaya in wada hadalladaas ay soo dhoweeyeen, aqbaleen dhinacooda, diyaar u yihiin wax walbana yacni wada hadalka gadaashiisa yacni ay imaanayaan. Wada hadalka markii laysugu yimaado ee labada dhinac foolka fool ay isu soo hor fadhiistaan, waa la iskhilaafi karaa, waa lagu kala kici karaa, waa maxaan ku dhahaa lagu heshiin karaa. Marka waa sida uu wasiirku u sheegay, yacni madaxweynaha SSC-na marar kala duwana uu hadlay, isaga naftirkiisu waa uu sheegay, yacni maxaabiista in la kala haysto, hadday doonaan ha kala badnaadaan, say doonaan ha u kala maaragtaayto jilicsanaadaan, maxaabiista in la isdhaafsado waa shardi, waana qasab, way daahi kartaa, wayna soo degdegi kartaa. Laakiin
يعني هذا أنت إن محبيس لك لا هيستو أيضا وأركانه إن يتهجف إيو خلت آد أوين وأيو سماري تحت هذا محبيس لا هيستو وأقول نيو وحكينا ينا وينو دريمنا وعلاد دي أولي تهاجن ويبدو مركة واحد تهاي رجوا ناكسن أيا أموتشي وسير محمد كاهن كنتينا ووحلو بهاي هاي علاد دكو ويحمرتا تقويس دلان والله دقالما وإهل سومالي وليد بيسسو دريسي ويسا سين دريدونتا ويا عقليات دا أغوب بادن إيشان قيسا أيا مدى آن مارتا وحوب سنين أما با إنتا بادن سيف لبود نبدا يو دك دكا كسرايسا ما داما مركا علادونا أي دك دكا كدشان وإن مركا علاد دعلو نبادي أي كدن بيسا أدونك علوارا مجرو نباد وارتانا مجرتو لكن وحوالبا مرحلة بليهن لما دي كوريو لما يلابا تنكا دبايا قدر يبا هوشن سوى بلاباتي وسند كيسا ديحاد يعني دادكو اينا اسكو سنبنانين مركا مهمة دو واحي تهي ان لا دقاتيو سومالي لان مدح ديدا حلقان دورشي كوچيران والأولي كوچيران هوشاس او اي بلابان وحان اسلايا هاي وحباي كتريسا والولوهو دورشا دا way adduunki wada siyaasad buu isugu soo hareeyo wax walba siyaasad baa laga dhexraadiya tan ka dhexraadiya heshiiska dadka walaalaha wax ka wanaagsan ma jiraan siyaasad inta ka dhigataan ugu baaqari SSC nabad ciidamada hal kala qaado dadku dib noloshoodii caadiga ahayd ha u bilaabaan baabuurtan kooreysan iyo maxaan ku dhahayto waxan isdhexyaacaya wax horumar ah oo labada dhinac ay ku gaareen majro kuma naan qof baa dhimatay maxay ku dhinteen maxaa natiijo hor laga hayaa warun dadka reelaas aanu deegaankoodi maanta iyaga haysta iyaga ayaa maamulanaya in xogooda iyo xirfadooda iyo xeeladooda ku dhacsadeen hadiyad looma siinin kuma naan qof bay u horeen saaso ay tahay waa in aqligu shaqeeyo oo la ogaado culada oo sii socota inaysan wax macna ah lahayn inta markaa sidaba dheeraan lahayd kolley iyo kolleyba walaga gudbayay kuwa culada bilaabay nabadana inay bilaabaan waxa iskama bilowdaan culada kuwa bilaabay wana nabadana bilaabaan oo ay geesinimo sidii ay culada ugu dhiiradeen nabadana ay ugu dhiiradaan halkaana olole iyo campaign siyaasadeed yaani laga dhexraadiyo oo leeyahay hadoo kaasa shalay hadii culadii ay sa ahayd maanta nabad walaaltinimo maxabiisto la isdhaafsado wiilasha xidhxidhan labada dhinacba walaalay leeyihiin hooyooyin bay leeyihiin waalid kale leeyihiin caruur bay leeyihiin way rabaan ehelkoodii inay u soo noqdaan meel cidlaa inay lugta kaga xidhnaadaan weliba maalaayacni ugaga xidhnaadaanna waxaanu arkaa inay tahay anigu gaf iyo khalad hawshaasna waa in la dhaqaajiyo weliba dhinaca somalilan ayay wax waliba ku xidhan yihiin dhinaca somalilan ayay wax waliba ku xidhan yihiin dagaalka iyadaa sabab u ahayd iyadaa mas-uul u ahayd wixii dhacay iyagaa mas-uuliyaddeeda dhammaan ay dusha ka saaran tahay ama ha ka gilgishaan ama yse ka gilgireenin sida marka ay waxaasoo dhan mas-uulka uga yihiin waa inay nabaddana mas-uul uga noqdaan oo lagu dhiirada geesinimay u baahan tahay go-aan qaadashay u baahan tahay waxay u baahan tahay waayeelnimo intaasay u baahan tahay oo malayn maayo maxamed kaahin iyo saaxiibadii yacni wixii loo barheeraya waa goonide inaysan ka warqabin dhibka ay colaadi leedahay inkastoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka somalilan hadal tiraba ay igu ahaatay ay yidhaahdeen maxaabiista ha la laayo oo aan aaminsanahay inaanay ku faraxsanayn maxaabiista oo la soo daayo qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta somalilan waa aragti waaqicya waa aragti loo qaateen ah inaanay ku faraxsanayn maxabiista oo lasoo daayo haddii marka maanta lasoo dayn waayo berri ayaa iyada oo kuwan maanta hoggaanka haya aan wax abaala looga haynin maxabiistaasi ay soo bixi doonaan marka waxaan leeyahay nabad baa naas la nuugale maxamed iyo muusow sidaad colaadda ugu dhiiranaydeen ugu dhiirada nabadda dadka walaalaha ah ee aad kala geysayna nabad iyo wanaag ugu baaqa iyo daris wanaag ismalihii waxbaa laysku darsanayaa meeshana ma taallo wasiir maxamed kaahinna waa u muujiyey laakiin
waxaan dhacay nin ba jira waan la kala guuro waan la kala fogaado dadka wax walba isugu jira walaalaha shalay la kala irdheeyay dib hal isugu soo dhaweeyo oo hal isugu keeno wixii dhexdooda yaalana hal guuro akhyaray intaasan jecelahay inaan ku soo koobo warbixintani koobnayd iyo aragtidaydi ka dambeysay tan iyo sarag maqal dambe wagala xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulantay